8 saacadood oo keliya waa waxa qura ee Putin iyo awooddiisa milatari u saamixi karta inay maabka adduunka ka masaxaan dalka Ukraine. Taasina waxay ku jiran tahay keliya qaraar qura oo uu qaato madaxweyne Putin, sidaa waxa qortay warbaahinta dalka Ruushka. Laakiin muddadaasi ma tahay mid ku filan in lagu qabsado Ukraine. Laakiin marka la eego awoodda milatari ee Ruushka, Ukraine ma aha mid u dhabar adaygi karta dhirbaaxada Ruushka. Xagga awoodaha, Ruushku waa dalka labaad ee adduunka halka Ukraine ay kaalinta 22-aad kaga jirto liiska qiimeynta xuduudda caalamka. Tirada ciidamka Ruushka ayaa lagu sheegaa 3.5 million oo askari, Ukraine 500,000 oo askari. Awoodda cirka ee Ruushka oo wax ka badan 4,000 oo diyaaradaha dagaalka halka Ukraine ay tahay 318 diyaaradaha dagaalka. Dhinaca gaadiidka dagaalka, Ukraine waxay haysataa 18,000 oo dabaabadood halka Ruushka uu haysto 20,000 oo dabaabadood. Marka sidaa loo eego, waxaan shaki ku jirin in kafada guushu u leeci doonto dhanka Ruushka. Laakiin sida muuqata ma tahay Ukraine mid madi ku noqon doonta maydaanka dagaalka. Sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanku 22-ka bisha 2-aad 2022, inuu ciidamadiisa u diri doono Yurubta bari si ay uga hortagaan iskudayga Ruushka. Dhinaca kale, golaha ammaanka ayaa ilaa hadda ka doodaya xaaladda Ukraine, halka Mareykan iyo midowga Yurubna ay qorsheynayaan cunaqabatayn dhaqaale oo lagu soo rogo dalka Ruushka haddiiba uu ka baaqsan waayo hanjabaadiisa ah inuu gudaha u geli doono dalka ay jaarka yihiin Ukraine. Taas oo sida la saadaalinayo dhaawac xoog leh u geysan karta dhaqaalaha Ruushka iyo kan madaxweyne Putin labadaba.